السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسور دوادا وركا تلفزيون كايستار أو هذا هنو قليدي كي ماتا استوديا تلفزيون كوكولي هاي مقالة هر جيسا وركا نو حيدي لسو عسيني أنا هو محمد حسين شامع قضبا دا وركا وقود وركا رون نو حاكم دا وزير أريمه الدبادة سومالي لان دكتور سعد علي شيري يا كهالي وضع هذا الذي أدحي سومالي لان يا سومالي saameynta uu ku yeelan karo madaxweynaha cusub ee haatan loo doortay maxamed cabdullaahi farmaajo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka awdal ayaa si weyn uga hor yimid saldhigga military ee xukuumadda Soomaaliland doonayso in ay ka siiso ciidamo military oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta shaqalaha isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyay suudowaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha madasha wada tashiga Soomaaliland Xasan Guura Jaamac ayaa shacabiga Soomaaliland u soo jeediyay in ay dibadbaxyo ay kaga hor yimaadaan haddii ay xukuumadu ay damacdo in saldhig military laga sameeyo magaalada Berbera. Tawdiyaal kuwaasi waa qodobada warka ugu door karoon hatana ku soo dhawaada intaynaan u galin warka fidsan qadar adeega xayeysiisa.